حفلة بلاران او لغو سو دوين اي محابيستي دوان لغا سو داي ودن كايثو بيا اي لكينا اي مغالا دا مغدشة عاصمة دا صوماليا اي لغو قبتاي اسلا مغالا دا مغدشة عاصمة دا صوماليا سيدا واربحين تا واركا ونوغو فافاهين ايو وريه اينا حسين عبد الله محمد حفلة لغو سو دوين اي محابيستي صومالي دا اي غار اي بقول افر يتوبان كويل اي دوان لغا كينا دل كايثو بيا اي مامور كدقمد وابري اي غلبت لغو قبتاي حرادة اي كوچيران دالهيرا داسي oo ku taala degmada Waabari ee gobolka Banaadir waxana ka qayb galay golaha abwaanada Soomaaliyeed ururka haweenka qaranka iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka dalinyaradan oo ay wali ka muuqato dhibaatooyada iyo duruufiyadka ay ku soo qaateen xabsiga dalka Ethiopia ayaa loo muujiyay qiimaha ee dalkooda iyo dadkooda ay ku leeyihiin iyadoo lagu la dardaarmay in ay wax ka bartaan caqabadihii ay la soo kulmeen muddadii ay ku jireen xabsiga dalka Ethiopia abwaan Cusmaan Cabdullaahi Guure oo ah afayeenka golaha abwaanada Soomaaliyeed iyo abwaan Xirsi Dhuux oo ah gudoomiye ku xigeenka golaha abwaanada ayaa xafladda qudbado isugu jira dardaaran iyo waano ka jeediyay sidoo kale dawladda Soomaaliya ku amaanay doorka ay ka qaadatay in dib loo helo dhalinyaro Soomaaliyeed oo ay dawlad la'aantu ku kaliftay inay ku dhibtoodaan xabsiyada dawladda shisheeye ee leeyihiin dalkeenna dhibaatadii ka dhacday ee la kala diday ee doorka la kala aaday dhalinyaro badan ee Soomaaliyeed ee adinkoo kale ayaa ku maqan xabsiyada caalamka qaar badanna badday ku dhamaadeen qaar badanna duurkay ku jiraan oo dadkooday dilaan intii la galabta meesha fadhida waxa tihiin ceyru ceyma ma diido intaa waxaan u qaadanaynaa ceyru ceyba ma diido dowladda Soomaaliyeed ayaa intaan soo ceybiday cadowgeedu ha jabaayadana aamiin waxaan rajaynaynaa oo ilaahay aan ka baryaynaa in inta kalena lagu guuleysto inay ka soo baxaan xabsiyada ay ku xiran yihiin aamiin adinkana waxaan idin dhihi lahay dhulkaagu waa lama huraanay ku dhaqo ku dhiso ku dhimo dhulkaagu waa lama huraanay dhulkaagu waa lama huraane ee ku dhaqo ku dhiso ku dhimo dhulkaagu waa lama huraane marka walaalayaal dhulkiinnu waa lama huraan haddaad ku baahatiin iyo haddaad ku dheregtiinba kanaad leedihiin soomaaliya soomaali baa leh inaan u hambalyeeyo dowladda soomaaliya ee ku guulaysatay inay xabsiga dalka Ethiopia ka soo dayso dhalinyaradan marka labaad waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdiga uu hoggaaminayo ee ku guuleystay haddana hindiya inay muxuu ahaa meel saaraan sidoo kale waxaan rajaynayaa meelo badan sida muxuu ahaa jasiiradda Seychelles oo kale Spain oo kale oo ay ku xiran yahay aniga midan adeerkiisa inuu ku xiran yahay inay ka soo day doonaan insha allahu tacaala haddii alla yidhaahdo dhalinyaro badan ay meesha keeni doonto adin kale waxaan idiin rajaynaynaa haddaan nahay golaha abwaanada Soomaaliyeed inaan noqotaan kuwa aan u hiloobin qurbaha kuwa aan u hiloobin masaafir dambe kuwa aan u hiloobin tahriib dambe ee dalkooda dhista beerahooda fasha baddooda ka kalluumaysta iimaanku uu galo inaad kuwaas noqotaan oo saldhig u noqotaan fure u noqotaan ayaan rajaynayaa gudoomiye ku xigeenka maamulka gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha degmada Waabari iyo mas-uuliyiin kale ayaa gabagabadii xafladdaasi khudbado ka jeediyay waxayna ballan qaadeen in halkooda lagu daryeeli doono dhalinyarada Soomaaliyeed ee laga keenay Ethiopia. Farxad badanna waa wadaagnay walaalaheen nooga yimid Ethiopia laga keenay. Anigu ma dhahayo maxaabiis laakiin waxaan leeyahay soo dhawaada. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay farxaddeena la wadaageen abwaaniinta Soomaaliyeed oo halkan ku soo bandhigay gabayo sharaf iyo aftahannimo kala duwan oo aan caadi ahayn oo aad iyo aad aan ugu faraxnay waxaan leeyahay aad iyo aad aan kaga hambalyeynayaa soo inaad noo imaateen oo aad arrintan aad qayb weyn ka ahaydeen waa markii labaad oo idin imaadaan umalaynaa inta kaleetana hadda waxaa wakiiliga ahaa gudoomiye rowda hawshiinana waa kun jirna hadduu ilaahay yiraahdo hadba wixii waddanka ugu aadantihiin ama qaybtiin inaad ka qaadataan qof walba meesha ku aadanaa inuu qayb ka noqdo ma tihiin dad maanta af soomaali la baraayo ama la rabo in la baro waxa waddankoodu macno u leeyahay oo macnaha waddankan waa soo barateen macnaha soomaalinimadana dad badan oo maanta si nabada meeshan weligood ugu noolaa idinkaaga macno badan
سببت أقف منك وصوح حنصر وفهمي كرا معنها وضني وضني دل هذا هاي قولها أبوانا ذا صوماليات أيا قبقبا ذا حفلة دا وحكوصو قبقبيين سوغان حيصب بضان هو يورياقين لما كقبقلياشي هالكاسي كوصوغنا عران كان هيسا سوغناوين إسو مالا ديغان نقلا وعران كان هيسا سوغناوين إسو مالا ديغان نقلا عران كان هيسا سوغناوين